أنا أقول لك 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 xaaladda ka war nolosha maadaa gurigaagii ay bii soo galeen oo aad hadda aad halkan barakac ku aad joogti bal adiga waxa taa sida aad noloshaadi caqabada ku haystay la yarfadan waa star fad oo gunan waa star waa mumkin dad inta mashariic tawaab la yeebo iska yar rafaasanay boqolal qoys oo saameeyeen fataadaha wabiga shabeelle isla markaana saacadii aan soo dhaafnay gaaray deegaanada kala wada jir iyo dabeyl ayaa xilligan ka cabanaya xaalada adag oo nolosha iyadoo qoysaskan aysan haysinin waxyaabo ay dhaxanta iyo roobka ka galaan cunada haba sheegin waxana dhamaan agabyadooda ugu soo tageen guryahooda ay halkayeen fataadaha qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay oo aan la hadalnay ayaa sidan darawkooda noogu sheekeyay ayagoona baaq u diray dowladda federaalka hay'adaha gargaarka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka meesha ka soo barakacay siigaal waan ka soo barakacnay biyaanka naga soo bixi marka dadkan dheenta ma haasto wax ma haasto guri ma haasto wax haasto male madaxweynaha Cali Guudlaabe oo Hirshabeelle waxaan ku codsanaynaa ilmaha hooyo male hooyo male ilmo umulo ay waa kuwa meeshaan ay wada joogan duqowda meeshaan ay wada joogtaa waxaan ku codsanaynaa meel noola soo mara male waxaan ku codsanaynaa in diyaarad baa waxa noogu keenay inuu noolagu soo daadiyo caafimaad siigaal waa ka soo barakacnay alxamdulillaah shukr biyaana soo barakacay ilaaha mahadale waxaan haysanana marahan raashin ma haysano hafaado dhan waa nool indig alxamdulillaah shukr ilaahay wixii iskeena mahad waa banaankaana iskiga soo daadsanay hadda hooyiga ka warbur meesha aad ku soo barakacay hooyigiisa yaa hooyiga kor inta ku hoytaa habeenkii ee buulkaana ku hoydaa buulkaana ku hoydaa habeenkii roobkii dhaxanta kor roobkii dhaxanta maxaa ka sheegay waaba cindiga roobkii dhaxanta cindig waa wixii ilaahay nii soo dhiibay nool soo gaarciyo haddas ilaahay yiraa wax gurmad heshay hadda wiil ma jiraa maya maya wax gurmadna ma helin waa sugooyna hadda maxaa codsanaysiin wax walba waa codsanaynaa waxaan hungsanna waa rabnaa waxaan karsanna waa rabnaa waxaan haysanana malaha wax ilaahay leen sugooyna dadkan soo barakacay ee magaalada kasoo gooray ee banaankan toban ee ilaahay u qadaray inay guryahooda ka soo baxaan walaalayaal yaa u maqan horta ilaahay subxaana wa tacaala ka sugaya u maqan dadka wax ka sugayaan yaa waay waa maamul hadday noqon lahayd isteedka Hirshabeelle uu madaxweynaha uu u weyn yahay Cali Xuseen Guudlaab uu weyn yahay iyo wixii ka hooseeyo waxaan leenahay dadkan meeshan degan waxay u baahan yihiin ama waxay la mid yihiin dadka ugu barakacay bariga ay la mid yihiin oo lala daba taagan yahay biyaha dawada maxaa annaga naga bedelay dadkan galbeedka ku soo qaxay oo tuulooyinka hadda meeshan ku soo ururinayo faraha badan leh dadka maxaa ka bedelay oo la siinaya dawada la siinayo oo biyaha la siinayo oo bustooyinka la siinayo maxaa ka bedelnamayo aniga waxaan kasoo barkacay waxaan ka imaaday kaam oo la yiraaha Kaluundi aan ka imaaday biyaha iga dhex yaalo kaamka hor joogihiisana ana ahaay wax oo hadda gargaar hoo noo imaadin malahano ka horna wax gargaar ahoon ku haysti malahano dadkaygoo dhanna meeshaanay wada daadsan yihiin marka wixii oo nig ummadda nabi maxamed ay wax noogu soo dhiibaan inay si degdeg ah wax igala soo gaaraan rabnaa inta islaan ummadda nabi maxamed oo hay'adaha samafalyaalka ninkoo ilaahay wax soo dhiibo inoo wax ii soo dhiibo aan jecelnahay rayidka inoo dhan meeshaan aan wada daadsannahay nin kaamka soo baxay nin tuulo ka soo baxay nin magaalka hoose ka soo baxay meeshaan dan adduunyaa keentay dan ilaaha keentay dan aadana ma keenin marka dhibaatada xoogganaa meeshaan nagu haysta haddana hooy ma lahano wax la haysta ma lahano noloshayna waxaan kasoo barakacnay alle aamintuu haddaan kasoo barakacnay annagoo iska jiifno ay biyihii nagu soo kadiyeen wax aan kala soo baxnay iyo waxa soo qaadi karnay bale burdadaasaan bogotaan baya alle kusoo gudbay wax raashin male wax la hogsado male wax la xirto male marka cunto la-aan iyo beriga wax la galo oo laisku waxeeyo adduunkao dhan wixin wadana kabahii hataa waa soo raacda cagoola dhagaxan la soo socdaa kabakaa burdadaasa ayaa alla ula soo baxay iyo joog kaba oo xun u kale ceen uhun watay aan kula soo baxay wax la cuno waa lala soo bixi waaye taasoo aniga aan wato tii wadataa biyo alla kusoo baxsatay
مركز رسافات يهوك يدبا قصوا بحني دانكا كاري حبنا كميدا قدو غير مرينت باشا ججولي او كاكوبان او ديال لقميد ايا كرمير كتغي غوبها اي داتكا قصوا براكاين اي غوانا الشيغي ان دادتكا فتاها اي ويبيك شبال اي سارتكا غارين ديگانا اي سالمركا هرؤو غاري جرين تاس اوكاد على تاي بي حرينة دي اي سمبايين قدو فتاها اي هايدا اي شيغين ان انجنيرا ان ادلان ديگانكا ay shaqadaasi qabteen odayaal badan oo kasoo baxday xafad walwadaag iyo siigaal baynu ahayn waxaan soo kormeerinay goobaha lagu qaxay tuulooyin shan ah ilaa shan kooban lagu qaxay inta aad noo la sheegay oo kamid tahay majabaley darussalam iyo tuulada la leeyahay dalsan iyo dabeyl iyo wadajir oo hadda taaganahay waxaa la rabaa wixii dhibaato odayaasha raakada soo la qaba waxa kale oo jira sabab aad jirta sabab anigu ku tanjiranay waxaan ku dhashay balad weyn biyahan waligood say sanadkan u dhibaateen waligood ma dhibaateen biyo kuwan ka badan hadda gor way yimaadeen waxaan sababayn in anaga aan ku sababaynina dhibaatoas wax keenay ay yihiin kambari ka qaatay hay'ad carab ah oo Rabatul Islam la yiraahdo Rabatul Islam la yiraahdo hay'ad la yiraahdo kambari ka qaatay qandaraas oo la yiraahdo tawakkal tawakkal la yiraahdo aan sabab ugu dhigayna anaga biyahan umada dhibaateey waxaa jira marin waxaa jira biyaha ay mari jireen marinka biyaha ay mari jireen waa la xiray si qaldan aan loo xiray shaqadii dhaqaalihii meeshan loogu talagalay in lagu qabto ummadii loo qaybiyo loogu talagalay oo biyihii meeshii ay ka bixi jireen iyo meeshii macnaha maxuu aysan ka bixi jirin loogu talagalay inaysan ka bixin oo lagu beesgareeyo waxay ku qabteen meel aan loo baahneen dhaqaalihii asiga ahaa oo la soo dhiibay oo hay'adaas ay soo dirtay inay dadka dhibaataysan u sheegayna waxaa dadka dulmiye koob ka ah hay'adaas carabiga ah oo Rabatul Islam la yiraahdo oo magacaas safiican u maayo oo kambari ka qaato tawakkal la yiraahdo dadka dhibaateeyay ummadan qaxa asiga ku sababay waligaa ummadan soo ma qaxin laga ma qaxin magaalooyinka iyo xafadaha laga soo qaxay waligaa laga ma qaxin dadkaasa sababay haddii baahida haddii qofka uu maxan kura ahaay uu wax cuno haysta cudurna ma laha yani colaadna ma laha oo kale tawaaye hadda laakiin dhibaato haysa dadkii juuca ahaaya busta ma lihin teendha ma leh maxaan ku rahaaya xataa wal wax lagu karsado ma lihin magaaladii ma soo aadi karaan indhoola waxa arag dhagoola wax ma qalay taagan tahay maanta ummadan waxay u baahan tahay yacni wax kor laga keenay ma ogi wax dhul la soo maray ma ay soo gaari karaan sababtoo ay tahay dhulkii waa biyo fadhiya dhiiqa dhexda ku jirto adee macnaha ayaa amri kara waaye maanta wax kor laga keenay oo baarashood lagu soo daaday ama diyaarad helicopter lagu keenay yaa amri kara ganacsi xitaa ma amri kara maanta dowladda amri karta madaxweyne amri kara nasiib dadka waxay u leeyihiin madaxweyne afar habeen inuu ugu baryay meesha la yiraahdo ceelgaal waxaa laga sugaay maanta hadii annagana la arkay madaxweynaha horseed u tiina qalbiga dadkii macnaha lagu wada qabtay madaxweyne Cali Xuseen Guudlaawe waxaan kaa ku sheegaynaa ummadan adiga madaxweyne u ah adiga oday u ah adiga Allah ku gargaaray maanta ilaahay in kala raisiga la soo reebay de waa laga dambeyn doona waana laga horay ku ka dambeyn doona cid waxay ku dhaqi doona ayuu taala waxaan kugu baaqayna adoo aad u mahadsan adoo shacabkaadi umurka adoo shacabkaadi u dhagan nugul adoo shacabkaadi maxaan ku raa magciisi maanta in ay dariiq ay mari lahaayeen qof dhintay magaalada laga ma soo bixin karo xagga looma bixin karo intana looma xag intana looma soo bixin karo xaggana looma bixin karo ilaahay amarkiisa waaye madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ummadan inaad soo gaarto Cabdi Shakuur Maxamed Xasan shabakada Shabeelle Beledweyne.